طيب بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، بينا نستعين على امور الدنيا والدين. وغورين واحنا هلكان كسلامينا امده الصوماليات. ما انت وحا هيد مالنتي كوبات عاشورته قدستو هي دقن جليسي سحب صميله اي غودهان ودقن غشاي وحنا ادي اد ugu bogaadinayna dadka Soomaaliyeed ee cashuurta bixiyay iyo ganacsatada fududeeyay in cashuurta la qaado abiyaad baan u bogaadinayna waxaan u joognaa dakada waxaan arkaysan mas'uuliyiinta dawladda ee hawlahan haday tahay dakhliga iyo amniga iyo maamulka dakadaba qaabir sana oo dhan ayaa halkan jooga waxaan naga tagay taliyaha nabad sugid doosna shaqada qayb naga laaha waxay ka qayb tahay shaqada maanta aan dakada ka wadnay hawlihii lagu ballamay ee ganacsatada lagu la ballamay ee ahayd in la xoojiyo la hagaajiyo hufnaanta iyo daahfurnaanta hawlaha maaraynta maaliyadda iyo maamulka ee arrimaha dakada iyo dakhliga la xidhiidha culaysyadii ay ka cawdeen ama soo gudbiyeen ganacsatada Soomaaliyeed sidii loo furdaamin lahaa ayaa qaybtii koobaad maanta in la dhaqangeliyo oo la suuliyo aan halkan u nimi runtiina si aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayay noogu dhammaatay xeelaha ugu muhiimsan ganacsatadu ka cawdeen culayska ku haya runtii habsamiyo socodka shaqada dakada ayaa layska warsaday guud ahaan laysla eegay si loo turxaan bixiyo looga saaro wax kasta oo keenaya culays shaqo iyo mid dhaqaale labadaba oo ka baxsan hanaanka maaliyadda guud ee dalka waxaa kow ka ah arrimaha la xidhiidhay iyo culaysyada ka dhasha container jibinta oo culaysyo iyo cabashooyin ay ka yimaadeen oo sidii loo xallin lahaa meel laysla dhigay had maanta laga bilaabana aanay ka imanahayn wax culaysa culaysyadii dhaqaale ee halkaas lagu tuhunsanaana dhammaantood meesha laga saaray waxaan jeclahay inaan tilmaamo inay yihiin waxyaalaha laga cawday waxyaalo guun ah oo muddo dheer soo jiray waan ahayn wax shalay iyo sanad iyo laba sano jiray culaysyo 10 sano iyo 15 sano soo jiray weeye laakiin dawladdu waxay garowsatay inay ganacsatada culays ku yihiin in la qaado wixii container jabina albayrak oo shirkadda iyo maamulka dakada iyo customka oo qaabilsan arrimaha maaliyadda ayaa u xil saaran kana shaqaynaya inay shaqada qabtaan ciidamada kala duwan ee bilayska iyo nabadsugiduna arrimahooda amni bay ka gudanayaan qof baa maqan ee waxaa loo xaniba meesha waa ka saarna waxayeena muhiima oo cabashada ku jirtay ganacsatada inay ka cabanayeen soo gelidda dakada iyo qiimaha lagu soo galo ama idhiyada lagu daabaco oo iyadana si fiican markaanu maamulka dakada la tashanay la shirnay laysla afgartay lana xalliyey faahfaahinteedana ay bixin doonaan maamulka dakadu iyadana waa war runtii fiican dadkana berri laga bilaabo warkaasi ganacsatada waa lala wadaagi doonaa iyo dadka dakada ka shaqeeya oo dhan waxaa kaloo iyana muhiima culaysyo kale oo fara badan oo maamulka dakada la xidhiidha iyo customiska oo shaqooyin kale oo qaab sidii loo fududayn lahaa howlaha shaqada meel laysugu geyn lahaa howlahooda oo shaqadooda socoto iyaguna dhowaan insha allahu hirgeli doona si loogu fududeeyo dadka dakada ka adeeganaya in si fudud oo maxaan ku idhaahdaa aad u howl yar oo waqtiga ugu hawsha yar ay howluhu ugu dhammaadaan howlo maamul weeye iyagana shaqadooda waa soo gabagaboobi doonta culaysyada kale ee cashuurta la xidhiidhay waxaa ka mid ah ee laga soo cawday lacagaha laga qaado dadka ganacsatada ah ee gawaarida rarta ee raba inay alaabtooda magaalada kala baxaan ama ha ka baxaan ex control balcad ama ex control afgooye oo iyagana lacag laga qaadi jiray lacagtaasna waa la kansalay waa la joojiyey lacag ma bixinayaan gawaarida ka bixi doona kontaroolladaas dawladdu wax lacaga oo ay ka qaadi doontaa ma jiraan marka maanta wejigii koowaad arrimaha culaysyada ganacsatada haystay iyo culaysyadaasoo runtiina dee dadka Soomaaliyeed ku dhacaya kama dambaysto wejigoodii koowaad baan furdaaminay wejiyada kale ee ganacsatadu ay ka soo cawdeenna si dhaqsa berri iyo wixii ka dambeeya ayaa iyana qaraaro dawladeed ka soo bixi doonaan maalin walba wixii aan xalina dadka waa la wadaagaynaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxaan rajaynaynaa
in dadka Soomaaliya dawladooda garab istaagaan ganacsataduna ay fududeeyaan sida cashuuraha loo bixinayo dawladda la garab istaago aad iyo aad baa maasantiin assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh